بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان ونكسن وسلامة سلام كدب. وحن ربع حيوان كان جرنوك تليرة مركا اللغة دي انجليز كو كفير ده جرنوغا ليرة عربي دا كفير ده جرنوغا ليرة ده فرانسيس دا كفير ده جرنوغا ليرة ده عبري دا كفير ده تشاينيز دا كفير ده الدنيا دون جرنوغا لو يقعنا sababtu adduun koodan ay garanuug ugu aqoonsadeen wax kala maahan waa noole markii ugu horeeyay Soomaaliya lagu arkay magaca ay Soomaalidu u bixiday oo garigay nuugta garinuugta ay dhahan adduun koodan wuxuu ku qasbanaaday in garinuug loo bixiyo laakiin libaax annaga libaax aan dhahna arabta asaday tiraada ingiriiska lion uu yiraada kenyaanka nagu dhagan simba ay dhahan ethiopianka nagu dhagan ambassa ay dhahan macnaheedu waxay tahay haddii xayawaanka adduunka dhan uu ku nool yahay dal waliba magacu la baxaa tusaale ahaan kanguru baasha la yiraahdo maadaama Australia kaliya lagu arkay adduunka dhan kanguru u yaqaana sidaa darteed marka waxaa jirta xayawaan la yiraahdo garanuug adduunka dhan garanuug ay u taqaana sababta garanuug loogu aqoonsadane inagoo Soomaali aha iskale baalka ama xayawaanka iskale si taa labida marka waxaan sameeyney yaani midow ay ku midaysan yihiin magaca garanuug la yiraahdo oo aan ku aruurineyno waxay Soomaali lahayd maadaama aan maalinta weyday in kala hadla cashirka beeraha waxaa jira inaan idin fahansiiyo dhalinyaro garanuug la baxeen oo ujeedka ugu weyn aan wadnana ay tahay in la aruuriyo abuurka ay Soomaali lahayd marka qof kasto Soomaaliya ee cilmiga beeraha wax ka yaqaan ammaba ay dhibayso in Soomaaliya adduunka daba fadhiisato ee raba in wax Soomaali lahayd haday noqoto suugaan haday noqoto abuur haday noqoto ganacsi wax kasto asal ahaan Soomaalida leh hadda isleeda waa taqaanaa waxaan idinku codsanayaa inaad gruubkaas garanuug leeyahay aad ku soo biirtaan website garanuug.org jiro facebook page oo garanuug.org jiro dad badan oo aqoon yahay beeraha iyo abuurka aruurinaya meesha ku jiro dhalinyaro badan meesha soo keenay waxaan rabaa marka cashir kale iyo misheeyay rabin hadii wax asal ahaan Soomaali ay leedahay meel ku ogtahay inaad gruubka ku soo biirto oo aad ka mid noqoto qolada doorasho goormay dhacay iyo xisbiga soo noqona iyo beesha ay noqonay dad noo qaabilsanaan hayna oo arrimaha siyaasadda iyo qabyaaladda iyo dugdugtaasi waxaa noo qaabilsan nooga shaqeeya haddaynu marka kulligeen xaggaa wada fiirino dagaal kale culusaan nagu socdo waxaan rabnaa dad kale ayagana nuucaana ku qaraaxaysta waqti ay fursad leeyihiin marka kalena ururkan garanuug ka mid noqdo oo wax soo saarkii soomaalinimada ka fikiro laba faa'iido ku jirto adiga shakhsiyan nolol adiga iyo familkaaga aad ka taajirtood ku shaqeysatana waan ku baraynaa midaad Soomaalinimo aad wax ugu qabatana waan ku baraynaa tusaale laba tusaale aan soo qaadana tusaale koowaad geedka avocado-da la yiraahdo oo markaa nolol sheegno Soomaali ka bixin haddana aan ogaan inuu Soomaali ka baxayo laba sano qaataan uu soo baxo marka uu soo baxay geedka wuxuu dhali karaa ilaa iska dhaba 200 oo ma markaan yareeyo 200 oo mirood inuu dhali karo ka soo qaado in adduunyadan halka mir aa $2 ama dollar iyo bar ah Soomaali ni kulli adinka joogtaan habada avocado waxay Soomaali ka taadinka taqaanaan marka 5,000 oo geed aad abuurto ee ku soo baxaan geedka san oo 200 oo mir dhalo laba sano gudahood marka aad yani 5,000 oo geed kastan oo 200 oo mirood ku dhalay mid kastana $1 aad gado tii waxa tahay taajiraad ummadii ku shaqeynaysan oo kala kicinay ama bas kala aan u dhigno waxaa jirto rag badan oo nala asxaab nala ah yaa waxay sameeyeen xarumo digaag loogu talagalay guriga waa dhisan yahay reer Muqdisho hadda qof reer Muqdisho ku jiro aad u daneynayo guriga uu dhisan yahay halkii digaag ama doorada qaar ee kale u yaqaanaan digaag ama doorada halkii waxa la yiri Soomaali ku joogaa $7 halkii digaag waa $7 habadi ukunaana marka raqiis laga dhigay magaalada Muqdisho tusaale u soo qaadana ku kalno ilmiidiin Muqdisho kaliya uma naxamleeynooyo laakiin waxaan rabaa Muqdisho habadi ukuna waxa la iska dhahaas $0.5 ama $0.25 ne ka joogto maalin kastana digaaga habad ukuna ku dhali karaa hadii bishi oo 72 maalmood dhalo
سدح معلومة أتضو معلومة أقضى كذلك يعني سدح إلا بتم معلومة إنه خود لاعي حبض الدور دقيقة يعني وحال يروح أتضو دولار وحان ديار لها أنا جيب كي إن أنا هلق في الصومالية بقول حبض دقيقة أنا أقضى مش أكو هاي لهاين أنسيو معلن كستان حبض ده أكون عن تسوق كمبنيجي أما ورشدة أما محلي رادب هوتيلك أو كجدي لهانة أنا أقول سوى حريرة يوم مجيء ينتو أوجي بقول حبوا أكونوا صوصار معانك استين لا يقدر نعي حتى أمرك كله يورنيه هو بقول حبوا دجاج أنكو جذا ماشي أكو هاي له نوع كسينا عنا ذا أتيل له نوع كسينا دجاج دلك كل شيء وكنت دلك كله تضد كسي عادي واحد عمر إذا وحكى لكن أنا مهم ده وين وكلنا وحيت هاي برنامج كان جرنوك دخالها إيو أصل كصومالي مو حيقوله إن أنكروا قادنا ستا الله مدى أمريكا قف كست وحن باج كي ماستر كان إي جاكت دان إي سود كان تنه قد يسو قف كستي أمسن إن يعني بيس كدالك وحل قصو سارة كرو وحن ديار أولان ها جروب كينا إن نساعدنا هدي بير جرين هاوس إي وحن اللي آدمينو هدو أبور كدالك أرورينا إينا إننا جا جيب كينا كسينينا هياد قالا أم هياد مسلنا منا لما شاقينا dalin yar Soomaaliyeed oo garanuuga waxaan rabnaa inaan anagi abuurkeeni jikinkeeni ama digaageeni arigeeni loodeeni caanaheeni soo saarno qoladan siyaasadda iyo qabyaalada iyo waxaan ku jirana nin waa la dhimanaa adduunka laga yaaca laakiin waxaan u dagaalamayna waxay tahay dadka naga dambeeyay ubadka aniga aan dalay ku adiga dhashay inay nolol midan ka duwan helaano aan hadhowti qolo kale aysan awood u sheegan marka waxaan ka codsanaa garanuugtan hadii facebook aad ku aragto soo follow garay soo raac youtube channel hadii aad ku website ay leedahay garanuug.org soo raad waxaan dhisoyna siyaasad kula aadimeyno qabiil kula aadimeyno and from Hargeysa to Kismaayo illa dolo Soomaali joogto oo yaani Soomaalnimada haydan meel isugu keenay kala duunaasheena qabiil arun aniga ayaan halkan bii wa kan siwa taawa aaminsanahay laakiin qolo hadda waxaan haysanaa midowga musharaxiinta iyo dawladda liiraado qabiil iyo xanuugu matalo kuwaas qabiiladeena ku taageerina laakiin Soomaalnimadeena waxaan rabaa in urradan kala duwan ee ujeedadoodu ay tahay in dhalinyarada xaqnigooda lagu furo inaan ka qayb gasho markaa waxaan ka codsanaa Ramadaan Kariim hadii aad jaans u leedahay oo wax ka taqaano wax ay Soomaali leedahay ilaaho uu ka dhigaa alindiga oo hadda waxaan isku dayayna qoliyo New York taana waxaan kala heshiinay dharka alindiga Soomaali ay sameeyso si aan fashionka adduunka ugu dari lahayn marka nin tira badan aan ahay beere kaliya kugu qasbi maayo hadii aad taqaano wax ay Soomaali asal ahaan u lahayd waxaan rabaa inaan ku soo biirto qoladan garanuug la yiraahdo oo dhaqaale adiga shakhsiyan aad ka sameeyso marka adduunkan ka dhimatay la waad dhimanay ubadkaaga iyo Soomaalina abaalkaaga haydo Ramadaan Kariim adan ku salaama salaamu alaykum.